السلام عليكم واني سلامه ان دد فربضا انا اجا سوي دي سؤال ارنت مالك تاكا هذا اللي ما لمهن ان هذا الهي ني وكا هذا اللي بي او اي بنفيشل اونرشيب انفورميشن كا شروع العصب وكم بني ذا ماموري دورو صلاة كصوص على هرتينا 2024 وحي جنوري كابل لاوضا مركا دد فربضا اي سوي دي يري ولالو شروع العصب الشيغي سين ما تراغليد كليا لو سو ساره وا ميا شروع ذو عصب وحا لو تلاغلي قف ولبو او مريكانكا جوغو او كمباني له ال ال سي هدي سمول بزنس اعتهي قناصدير اعتهي او لعاق اد او فر بدن شقاله اد او فر بدن اهي سنين شرعيغان ادو كو قسيا شرعيغان و خو قسيا ويل ولبو او قناص كل مريكانكا تراغ حاله هذا ال ال سي هافرتو ام ماركت انك هافرتو كمباني استراكشر بولو فرو oo ku qosay sharciga cusub 2024 hadii aad Mareykanka degantay gabar aad tahay oo dhar aad iibiso company LLC aad leedahay sharciga cusub oo ku qosay hadii aad saloon leedahay gabar aad tahay Mareykanka aad degantay LLC aad qabto ama company ku furanyahay sharciga cusub oo ku qosay hadii aad maareeytay dhar iibiso oo dukaan dhar aad leedahay company ku furanyahay sharciga cusub oo ku qosay hadii maareeytay electronic aad gado sharciga oo ku qosay qof walba mareekanka degan wiil ee gabar ganacsi mareekan LLC hada furatay oo ku qosaya marka LLC ga kambaniyada hadii uu qof kale ku furay bari hore ama raashiyaan ama qof kale ganacsi kambani uu afratay oo wiil aakhirin laba siyaabo lagu xiri kara kambaniga hadii kambaniga muddo sanad aadan update gareenin aromarkal state ka ka xiraayo saasoo kaaga xirmaya kali waxa u baahan tahay business card inaad si dhaqso ku xirto IRS na udrta form 966 logo bio in business kale xire marka waxba ka wal baharin haas dhihin shuruucdan cusub bulish ay sheegayaan oo soo baxday oo soo socota la sheegay maxay tahay inta laga xareeyni ya laga xariiri waxba ka cabsoonin insha Allah anytime question aad qabto just let me know insha Allah TikTok igu soo dir message aan meesha san kaga soo jawaabo markii aan ku soo diri wixii question aad qabto hadii walwal kaga jiro bari company magacaaga lagu sameeyay company lagu furay business bank lagu furay iyo number lagu sameeyay oo hadda ku shaqeysanin inuu kambaniga ka xiran yahay inuu ku furan yahay awr ka haynin just let me know insha Allah waan kula fiirini meesha taaganta ku sheegi insha Allah marka sheekadan cusub soo socota BOI ga beneficial ownership information ka wuxuu qosaya qof walba Mareykanka degan wiil iyo gabar ganacsi kambani furtay ayuu qosaya markii insha Allah saas u ogaada kali talaagleeda kali lagu ma talagalin qof walba business kambani loo furay oo banki kaar soo furtay aan loogu talagalay insha Allah inay maareeytay update gareeyaan marka beneficial ownership waxa laga wada lahaanshaha maareeyta kambaniga kambaniga afratay hadhow waxa report gareen 100% malaa iska leh ama sala share ku tii qof aan leedahay marka waxa cadeyn kali wad maareeytay in 100% aad leedahay ama inuu qofki kula lahaa meesha lagu daro marka intaas waa insha Allah wax badan ma aha akool baharina insha Allah guuleysta wax question aad qabtay su'aal ku saabsan ganacsiyada Mareykanka just anytime let me know insha Allah waxaan ka caawin karnaa waxaan ka caawinaa insha Allah duu ilaahay raado wixii su'aal qabtay in time la soo weydiin insha Allah taa kale waxaan ku darayaa maareeytay in ay dhalinyarta bankooda maareeytay kambaniyada lagu furaayo sida qaybta tracking ko kale dadka la shaqeysanaya raashiyaan ama qof walba la shaqeysanay oo ku adoo gaariga lahayn kambaniga lahayn lease owner ahayn darawal kale aad tahay oo lagu furay kambani iyo business lagu soo furay bank card oga waa dhacan tahay dhanka tax kan ka dhacan tahay dhanka dawladda duu wax dhacana maareeyta xaq ma lihid waxa lagu arka contractor lagu ma arka as an employee yaani nin shaqaal lagu ma arko nin contractor lagu arka marka hadu bangi ku furay waxa la haskala inuu ogaataa fiican intaasan waxa sameeyeen walaalada anaga Soomaali ah aad industry transportation ku jirno la soo wac nabeedii su'aasha waxaan kaaga jawaab karnaa kaaga jawaabina intaadan waxba aan sameeyeen ka hor insha Allah saas uga mar walba la socdo credit kiina soo register baalka dhahayaan experience ka abka soo dejiso credit kaaga la soco mar walba information kaaga la soco public record kaaga la soco in maareeyta social security ay qof aw dhibto isticmaalay in sharciyaga lagu shaqeysanayo in sharciyaga gaar lagu gatay in sharciyaga gur lagu gatay in sharciyaga maareeyta si qaldan meel lagu galay waxyaalo badan inaa ogaato because shuruucdiina dad farabadan u dhibtiin company raashiyaan hindi la soo shaqeynaysiin ee social security ama meel badan aad tagaysa marka waa inaad la socoto mar walba aday masuul ka tahay inaad la socoto xikaa qaldan wixii aad ogtahay aad sameysan oo ogtahay
wixii aad aan sameeyno meesha aad ku aragtay recordkaagana report gareey insha Allah mar walba inaad wax war ka helin inta hadho dib ku yimaarin ka hore markii insha Allah Soomaaliya ku mahmaade biinti ku soo gaarin bal iska moosa dibka anagana haysta Soomaalaha hadana community ga dhalinyarta waxa waa wax balla ma akhrinaayo wax balla ma fiirinaayo wadanka maxaa ka dhacay lama fiirinaayo qofkii intuu ku mashquuli lahaa state kiisa ama magaalada wax ka jira wadankii wuxuu ku mashquulaa TikTok live kale oo qabiil iyo maareeyta caay iyo gabdh lagu caaynaayo inay daawadaan marka waxa kula talin lahaa hadaan Mareykanka joogto inta lagu soo gaarin oo lagu dhigay lagu dhimaa raaqada ku imaanay lagu dhigay waxana sameeyay kana sameeyay hadda wala soc meesha taagantahay sharciyaga la soco insha Allah iska mar hay dadka su'aalo weydii dhibka haysana waxa dhibkana haysana Soomaalida waxa marka wax ku dhac waraaqad loo soo diro mise marka lagu dhago unbuug soo raadinay intu fiican yahay waxba isku miimaaneysiin marka mar walba waxba la ogaadaa hadda fiican tahay hadda xun tahay xaalka mar walba la soco insha Allah dhamaantiin guuleysta assalamu alaykum.